وحنهاي وهديقة دوسية داي وحنهاي. وهي وحنو نري probability of Somali wa itmal wa mahay probability. Probability wa saalinta la saadaalinayo amba la eegayo fursad ay ku dhici karto dhacdo ama aanay ku dhici karin. Hadaba qeexida ugu fudud ee probability itmal lagu qeexi karaa is the likelihood wa fursada that an event ay dhacdo can happen ku dhici karto or not happen ama ayna ku dhici karin wa fursada iyo chance ka ay dhacdo ku dhici karto amba aanay ku dhici karin waayay probability ga waxa lagu hela wa total possible outcome shayga la saadaalinayo waxa macquul ka ka soo bixi kara tusaale ahaan haddii mika shilin soo qaado shilin ka tuurto shilinka waxa ku sawiran dhana tail ba ku sawiran oo dabada dheereeda libaaxa ku sawiran dhana xeero madxiisi ba ku sawiran haddii shilin ka saw tuurto damba madaxbu u dhici amba tail bu u dhici labada midun bu u dhici possible outcome kan lagu sheegay waa inta wax kale kama soo bixi karaan day amba madaxi libaax u dhici kara amba dabadiisi laakiin hadii la tuuro dacwo kama soo bixi karto marka possible outcome kale sheegaya waa ka wixii aad doonaysay haddii aad doonaysayna heerki badalka ku qoraysa fursadaha lagu helayo haddii tail doonaysayna tailki tusaale aad ku fahmiyeeg example 1 ee dhaa isku sidlaadhu baa la tuuray dhaa waa laadhu dhisna waa laadhu farabad ee dhaa isku sid laadhu baa la tuuray fine waxaad raadisaa probability itimaalka of getting lagu helayo a6 habad laadhu yaa soo qaaday waa luxdo waa tuurtay bal fursada ay ugu dhici karto jaan ee laadhuudaasi sigis ayaad sheegaysaa hadaba aynu mid uga shaqeyno solution baynu niri su'aasha koobaad a waxaad oranaysaa probability b baad u soo gaabsanaysaa jaan iska la raadinayaana waa sigis halkan aad sigis ka dhigaysaa is equal laadhuudii mise possible outcome-ka lagu sheegay waxa weeyaan shaygan la tuuriyay mise dhinac buu leeyahay ama mise fursadood baa ku jira laadhuudii mise dhinac bay leedahay waxay leedahay lix dhinac haddaba probability-ga lagu helayo sigis laadhuuda oo lix dhinac leh oo hal mar la tuuray dee hal mar unbay sigis u dhici kartaa hadday u dhici weydaan wax kale u dhacaysaa marka waxaa la odhanayaa probability-ga lagu helayo sigis laadhuud oo lix dhinac leh waa hal chance ila mar qurbaad la xasaayo b waxaa lagu yidhi probability-ga lagu helayo an even number tiro dhabana even number waa tiro kastoo laba u qaybsanta markaynu ka sheekeynayno probability markaynu laadhuuda ka sheekeynayno lix dhinac bay ku u leedahay dhan waxa ku qoran wana waayeeg dhanna 2 baa ku qoran dhanna 3 baa ku qoran dhanna 4 dhanna 5 dhanna 6 haddaba waxaad doonaysaa imisa jeer bay u dhici kartaa laadhuuda ifa number tiro laba u qaybsanta 1 dee laba way u qaybsanta 4na laba way u qaybsanta 6na laba way u qaybsanta marka laadhuuda hadii hal mar la tuuro saddex fursadood bay u dhici kartaa tiro laba u qaybsanta hadday 2 u dhacdo waa tiinu doorano laba way u qaybsanta hadday 4 u dhacdo waa fursadaynu doonani hadday 6 u dhacdana waa fursadaynu doonani marka waxaynu oranaynaa probability-ga lagu helayo ifan tiro dhabana laadhuuda oo leh lix dhinac waa saddex chaanis waa 4 iyo 2 iyo 6 sidaa awadeed probability-ga lagu helayo tiro ifana laadhuuda oo leh lix dhinac waa saddex chaanis hal maroo laadhuuda luxdo saddex chaanis baa ku jira amba 2 bay u dhici amba 4 bay u dhici amba 6 bay u dhici haddaynu ka sii socono su'aasha ku xigtay c waxa layna weydiiyey bribe number tiro mutaxan tirada mutaxani waa maxay waa tirada isudhufashadeeda ay ku siiyaan hal iyo iyada laftarkeedu oo galaas 4 baa lagu dhigtaa tusaale ahaan laadhuudii markay tahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 tirooyinka mutaxanee ku jira waa maxay waa 1 maxaa siiya hal hal ku dhufo wax kale ma keenaan tuuga maxaa keena laba hal ku dhufo iyo tirada laftarkeed oo hal lagu dhuftay tirada ay ku siisun baa la yidhaa bribe
marka 1 waa bribe 2 waa bribe 3 waa bribe 5 kuna waa bribe waayo mid kasta waxay siisa iyada iyo hal leftirkeeda tusaale 1 waxay siiya halal ku dhufo 2 na waxay siiya laba hal ku dhufo 3 na waxay siiya saddex hal ku dhufo 5 na waxay siiya 5 hal ku dhufo laakiin 4 kuma aha bribe farka waxay siiya 4 hal ku dhufo 2 2 ku dhufo 6 kuma aha waxay siiya 6 hal ku dhufo 2 3 ku dhufo laakiin tirada isku dhufashada inta iyada iyo hal leftirkeedu ay keentaan ada bribe marka ay mise tiro bribe ku jirtay laaduuda waxa ku jira 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5 marka waa 4 chances marka probability-ga lagu helayo tiro bribe laaduudo le 6 dhinac waa 4 chances oo haddii laaduuda luxdo 4 fursadood bay ugu dhici kartaa tiro bribe amba 1 bay u dhici kartaa amba 2 amba 3 amba 5 en su'aasha labaad haddii aynu ka shaqeyno su'aasha labaad waxa lagu yiri if a coin is tossed haddii shil la tuuro shilinku waa kan markii hore sharaxayay dhana madaxii libaaxun baa ku sawiran shilinka yar waad aragteen dhana dabadiisu waa taylki yar dabada yar dheereed if a coin is tossed haddii laadhu la tuuro shilin haddii la tuuro laba dhinac buu shilinku leeyahay fine waxaad raadisaa probability of getting ahead chance ay u dhici karto madax qof baad ku sharatay tanaa tiraad hadda madax u dhacdana aniga ale haduu tayl u dhacana adiga ale daa waa sharatateen daa marka mar la tuuro fursadu heer ugu dhici karaa waa maxay ayaynu taasaynu soo saarnaa haddaba waxaynu odhanaynaa probability-ga lagu helayo head madax madaxiinu u dhaco madaxa ku sawiran shilinka iyo xagga dambena daba ku sawiran marka probability-ga head lagu helayo muxuu yahay liidkani waa liidkii u kala dhexeeyay outcome-ka iyo total-ka horta mise dhinac buu leeyahay coin-ku wuxuu leeyahay laba dhinac oo keliya shilinku laba dhinac oo buu leeyahay sidii la dhigay isagu lix male shilinka waa taqaanaano waa oodaa yar dee dhanna madax baa ku sawiran dhanna tail baa ku sawiran marka coin-ku amba shilinku wuxuu leeyahay laba dhinac markuu laba dhinac leeyahay imise meelood madaxu ku sawiran yahay dee waa hal dhinac marka waxaa la odhanayaa probability-ga head lagu helayo shilin la tuuray shilinkoo laba dhinac leh waa hal dhinac chance-ka lagu helayo head amba madax shilin koole laba dhinac waa hal dhinac way tusaalayaasheennu intaasay ku dhan yihiin waxaad ka soo shaqayn doontaan exercise-kan dhice tossed laadhu baa la tuuray macnaha waa la luxo waa la tuuray haddaba waxaad raadisaa probability chance-ka getting lagu helayo an odd number tiro kiisiya kiisigu waa tiraadan laba qaybsameyn ifanka waa inaga marka hore ka shaqeyna imise tiro odd number ayaa ku jira laadhuuda sidaasoo tusaale oo kale aad uga soo shaqeynaysaa b a 3 chance-ka 3 lagu heli laadhuuda soo la luxay bal chance-ka 3 inuu ugu dhici karto soo saar c a number tiro less than 5 adu waxaad u baahan tahay tiro ka yar shan inay 1 u dhacdo amba 2 amba 3 amba 4 marka waxaad heshaa laadhuuda la luxay chaanisada ay ugu dhici karto tiro ka yar shan marka waxaa samayn doontaa insha allah dee kolle wixii online baynu ku dhiganaynaa markaad casharka daawanayso su'aashoo gaaban oo intaasoo kale ah uunbaad xaggoose insha allah ku soo qori maalinta dambeynu insha allah ka shaqayni casharkeenna maanta insha allahu tacaala intaasuu noogu dhan yahay halkaa waxay noogu dhammaaday chabtarkii shanaad ee statistics iyo probability maalintan dambe waxaynu dib ugu soo noqon doonaa inaynu bilaabi doonaa chabtarkii kan ka horreeya chabtar 4 ee la odhan jiray measurement intaa wixii ka dambeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu duciya dadaal baynu isugu gna inshaa allah.